waxaa maanta halkan oo ah safari back hotel magaalada Nairobi ka qabsomay shirka 39aad ee aan caadiga ahayn ee IGAD, isla markaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kuwaas oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, madaxweynaha dalka Djibouti, madaxweynaha dalka Kenya, iyo weliba madaxweynaha dalka Sudan. Sidoo kale waxaa shirkan ku matalayay Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxay bogaadiyeen doorashadii ka qabsoomtay Soomaaliya ee dimuqraadiyadda ahayd, isla markaana uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa xaloolidda abaaraha, amniga, iyo sidoo kale isbeddelka guud ee cimilada, taas oo adduunku hadda ku foolan yahay sidii xal uga heli lahaa. Markuu kulankan soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, isaga oo ka warbixiyay arrimahaasi. Maanta waxaa bisha 5 July ka dhacay magaalada Nairobi gudeelkan aan joogno shir madaxeedka IGAD ee 39aad ee aan caadiga ahayn, oo ay madaxda dowladaha iyo xukuumadaha isugu yimaadeen wadamada ku bahoobay. Mawaadiicda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga guud ahaan iyo abaaraha ba'an ee geyigan geeska Afrikaad ku dhuftay, isbeddelka cimilada adduunka, iyo dal waliba siduu ula halgamayo. Door firfircoon ba ay runtii dowladda Soomaaliya ku lahayd kana qaadatay, khaasatan shirkii gaarka ahaa ee xidhnaaye madaxda ay isugu yimaadeen oo aan kaalinteenna ka muujinay. Dhammaantood sidaad la socoteen waxay u hambalyeeyeen, hadday tahay kulankii gaarka ahaa iyo hadday tahay kii guud ee warbaahinta u furnaaba isbeddelka dimuqraadiga ah ee ka dhacay Soomaaliya, iyo hambalyeyn gaar ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu soo hooyay ugu hambalyeeyeen, iyo Soomaaliya inay hore u socoto, horena u sii tallaabsanayso, arrimaheedana qabsanayso. Waynu wada wadaagnaa abaaraha ba'an ee nagu dhuftay isbeddelka cimilada adduunka, sidoo kale arrimaha amniga door weyn bay iyaguna nagula leeyihiin, maadaama ciidamada AMISOM ay qayb ka yihiin waxyaabihii laga hadlay bay ka mid ahayd ee ku soo baxay warmurtiyaadkana dhinacyada siyaasadda abaaraha, amniga, arrimahaasoo dhan. Marka wuxuu ahaa shir sidaad idinkuba goobjooga u ahaydeenkii saxaafadda u furnaa ee laga wada qayb galay, saaxiibadeenna caalamka ku dhowdu ay hadallada ka jiideen ee ka soo qayb galeen, guul ku soo dhammaaday. Mawaadiicda aynu khuseeyeen guud ahaan lagaga hadlay, iyo sidii aynu u hortimin lahayn, gacmahana isu qabsan lahayn. Waxa gaar ah oo ay madaxdu runtii wada xiiseynayaan Soomaaliya hadda horumarka ay samaysay, iyo in ay saaxiibtinimada sii adkeeyaan mid waliba, ama ha ahaado Suudaan, Kenya, Djibouti, Ethiopia, Uganda, waxay aada u wada danaynayaan in ay saaxiibtinimadeena sii adkeyno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, la shiraan, wada hadlaan, iskaashi laba dal ah la sameeyo, mid goboleedna guud ahaanba la sameeyo. Marka shirkani shir naajixa buu runtii ahaa, si wada jira in loola dagaalamo arrimaha caamka ee geeska Afrika wada saameeya, dal walbana gaar u saameeya lagala shaqeeyo, ayaa gebagabadii kasoo baxay, guul baan ku dhammaaday. Waxaad ogtahay Soomaaliya inaanu gobolkan qayb ka nahay geeska Afrika, oo dal gobol runtii waa istaraatiijiya caalamka guud ahaan ah, haddana la halgamaya dhibaatooyin dadsamee ah oo dhinaca amniga, Al-Shabaab iyo nabadiidka, mar labaadna la halgamaya aafooyinka dabiiciga ah, abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka, oon inaga khaas inagu ahayn sidee baynu gacmaha isu qabsanaa oo la wada dagaalanaa, dunidana gurmad u weydiisanaa. Waa ogtihiin hadda adduunka waxaa ku soo kordhay dagaaladan ka socda Yurub ee wejiga kale yeeshay, khaasatan Ukraine iyo Ruushka, oo saameyn waxa la yidhaahdo isku food security-ga, cuntadii dunida isaga kala goosi jirtay waxyeelo u geysanaya iyo ganacsigiiba. Marka hadda dhibaatada meel ka dhacdaa waa dhibaato meel kale oo dunida ka mid a saameynaysa. Cabdullaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.